agagaar ka degmada ubaxyada ka soo baxay aragtida qurxoonee indhaha ku dugsada agagaar ka degmada ubaxyada ka soo baxay aragtida qurxoonee indhaha ku dugsada haddaad eegta dhinacyada intuu cayn bacan yahay naamuhu isgaariin udgoonkuna u deer yahay haddaad eegta dhinacyada intuu cayn bacan yahay aad arkaysaan waan anfacsan doonaa aayatinka dambana waan u aayi doonaa dhammaanaan ilaalino oo yaan la jarin inta aad arkaysaan waan anfacsan doonaa aayatinka dambana waan Aniga ba nolosha.